أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند kusoo wada warkaabeen ma aan sida mid iyo fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furo daawarka ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galay socodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog arin naxdin leh gabar 14 sano jirta oo 20 rag ay ku kufsadeen dowladka magaalada muqdisho wasiir janan oo 3 bil kadib ka dhoofay magaalada muqdisho gabar yar oo 14 sano jirta ayaa kufsi wadareed iyo jirdil loogu geystay deegaanka ceelasha biyaha ee dowladka magaalada muqdisho sida ay ehelkooda warbaahinta u sheegeen wuxuuna falkaasi gabi ahaanba gabi ka tuuray noloshii gabarnimo ee dibanahan falkan waxa uu dhacay 17 bishan waxayna raggii kufsaday gabadhaani dowladka deegaanka ceelasha biyaha ku haysteen muddo 2 cisho ah ehelkeedu waxay warbaahinta u sheegeen in ku dhawaad 20 rag ay kufsi wadareed u geysteen gabadhaani yar Jibriil Sheikh Maxamed oo adeer u ah gabadha la kufsaday waxa uu warbaahinta u sheegay in ilaa 8 qof loo soo qabtay falkan kuwaas oo hadda ku xiran xarunta dambi baarista ee booliska CID-da sidoo kale adeer Jibriil waxa uu sheegay in lagu daba jiro ku dhawaad 20 nin oo kale kuwaas oo laga garanayo deegaanka isla markaasina sida uu sheegay ka baxsaday si aan loo qaban gabadha hooyadeed ayaa sheegtay in markii la afduubanayay gabadheeda ay u dirsatay adeeg isla markaasina ay raadinayeen 2 cisho oo duurka lagu haystay waxayna meel duur ay ka heleen iyadoo dhib xoog leh loo geystay hooyadani waxay dalbanaysaa in raggii dhibkaani u geystay gabadheeda cadaalad la mariyo Yaasin Maxamed oo isna adeer u ah gabadhaani ayaa sheegay in falkani uu muujinayo sida arxan darradu ay ugu sii baahayso Soomaaliya isagoo sheegay in 20 rag ah ay isugu tageen gabar 14 sano jir ah dowladda Soomaaliya ayuu ka dalbaday in lagu gacan siiyo sidii cadaalad loo horkeeni lahaa raggii kufsi wadareedkaani u geystay gabadhaani yar waa ay kufsadeen waa ay jirdileen laba habin ayay dowladka ku haysteen magaalada Muqdisho gabadhii oo sakaraad ahi ayaa iminka isbitaalku jirto dhinaca kale wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horreysay ka dhoofay Muqdisho 3 bilood kadib markii uu dowladda federaalka la galay heshiis uu isku soo dhiibay isla markaasina in adeerkiis farmaajo uu cafiyey sida ay ogaatay warbaahinta Janan ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira ujeedka safarkiisa uu ku weheliyo wasiiru dowlaha gaadiidka dowladda federaalka Cabdiraxmaan Dheere oo ay aad isugu dhow yihiin taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin qaraabana ay yihiin ayaa ahaa ninkii hogaaminayay wadahadalkii iyo qorshihii Cabdirashiid Janan isugu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya kadibna lagu keenay magaalada Muqdisho weli si rasmi ah looma oga ujeedka safarka Janan ee Addis Ababa waxaana ka soo baxaya warar iskhilaafsan oo qaarkood ay sheegayaan inuu arrimo baasaboor u tagay halka kuwa kalena ay sheegayaan inuu u tagay qorshe ku saabsan dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo oo ay suuragal tahay inuu uga sii gudbo Gedo warbaahinta ayaa qortay 12kii May iyadoo soo xiganaysa ila wareedi lagu kulsoon yahay oo ku sugan gobolka Gedo in ciidamadii Cabdirashiid Janan ee la heshiiyey dowladda Soomaaliya ay diideen in lagu daro ciidanka dowladda ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi wararkan helayna ayaa tilmaamaya in ciidanka Janan ay shuruud ku xireen ku biirista ciidamada dowladda taasoo ay ka biyo diideen saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ciidanka Cabdirashiid Janan ayaa dalbaday in la siiyo gudoomiyaha degmooyinka Luuq Doolow iyo balad xaawo sidoo kale ciidankan Janan ayaa dalbaday in la siiyo taliyaasha degmooyinka ee nabad sugidda ama taliya ku xigeenka dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis oo abaabul xoogan ka wada deegaanka Waajid madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool madaxweynaha oo degmada Waajid u tagay ka qaybgalka munaasabadda lagu caleemo saarayo gudoonka iyo golaha deegaanka degmadaasi ayaa sii wadi doona kulamada oo ah kuwa lagu ogaanayo xaaladda ka jirta degmada Waajid wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed ayaa sheegay in kulanka uu madaxweyne Lafta Gareen bulshada degmada ka xog wareystay xaaladaha ka jira degmadaasi sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid ay madaxweynaha Koonfur Galbeed u gudbiyeen baahiyaha dhinaca amniga iyo caqabadaha kale ee haysta iyo in ciidamadii horey loo qarameeyay ee ku sugan degmada inay helaan xuquuqdooda ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed ayaa sheegay in kulanka diiradda lagu saaray sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmada Waajid si gaar ah sidii loo furi lahaa waddada xiriirisa magaalada Baydhabo iyo degmada Waajid fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaano cusub kala wareega ururkaasi Al-Shabaab dagaal xoogan ku qaaday xildhibaan Mahad Salaadi iyo xildhibaan Faqi oo ka hadlay liiska uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Roble
aan ku horeeyay xildhibaanada mucaaradka ee ka tirsan golaha shacabka sidoo kalena ku jira xisbiga UBD ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud hoggaamiye ayaa soo dhaweeyey guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed ee ra'iisul wasaare Roble magacaabay. Xildhibaanmaha Salaad ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu ku dalbaday in lala shaqeeyo ra'iisul wasaare Roble iyo kooxdiisa si doorasho loo dardargeliyo. Waxaan ugu hambalyaynayaa ra'iisul wasaare Roble sixidda iyo dhammaystirka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee uu ku dhawaaqay, waxaana codsanayaa in lala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa si loo dedejiyo qabsoomidda doorasho hufan oo loo dhan yahay, ayuu yidhi. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Faqi ayaa isna soo dhaweeyey, waxaana uu ku sheegay tallaabo horey loo qaaday oo la wada sugayay, isagoo intaasi kadib hoosta ka xariiqay in aysan dhammaanaynin tabashada balse ay tahay in lagu qaato ra'iisul wasaaraha guddiyada uu magacaabay. Dadaal dheer iyo kala hufid kadib, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu soo saaray liiskii guddiyada doorashooyinka ee la wada sugayay. Tallaabadan oo horseed u noqonaysa in dalka uu aado doorasho xor iyo xalaal ahi, ra'iisul wasaaruhuna uu ka soo dhalaalo ballanqaadkiisa, ayuu yidhi xildhibaan Faqi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay howlgallo ku qaadeen deegaanka Orshe oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan qaybta 12-aad ee ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiisha ayaa tilmaamay inay dagaal kadib la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Orshe oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ila dadka deegaanka ahi ayaa sidoo kale sheegay in haatan ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gudaha deegaanka, isla markaasina ay ka samaysteen fariisimo culus. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana jira cabsi laga muujinayo inay dagaal rogaal celis ay soo qaadaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Weli ma jirto wax hadal ahay oo dhinaca Al-Shabaab ka soo baxay oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku hayaan deegaanada Galmudug oo ay ugu horeyso caasimadda maamulkaasi Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo shaaciyey liiska dhammaan lixda guddi ee doorashooyinka dalka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dikreeto ku magacaabay guddiyada maamulada doorashooyinka labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Roble ayaa magacaabay 1 liiska guddiga doorashooyinka heer federaal, 2 liiska guddiga xalinta khilaafaadka, 3 liiska guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, 4 liiska guddiga doorashooyinka xubnaha Soomaaliland, 5 liiska guddiga doorashooyinka beelaha banaadiriga, 6 iyo liiska guddiga xubnaha dowladda federaalka ku dareyso dowlad goboleedka. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka qaar ayaa soo dhaweeyey magacaabista uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble guddiyada doorashooyinka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan. Hase ahaatee, Roble ayaa dhaxda u xirtay in doorasho degdeg ay ka dhacdo dalka, lixdankii habeen ee la qabtayna inta badan waa ay baxday, isla markaasina waxaa macquul ahay in waqti lagu sii darsado. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.